dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadkii shalay heshaacisay in xiriirkii u jartay dalka Jamhuuriyadda Guinea Conakry ee galbeedka Afrika sida warfidiyanka u sheegay Axmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. In laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yiraahdo Jamhuuriyadda Guinea dhawaaqa ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmay iyadoo maalintii saddexaad socdaal shaqo oo martiqaad rasmi ah ay ku joogaan magaalada caasimadda Conakry ee dalka Guinea. Wafdi ballaadhan oo ka socda Soomaaliland isla markaana hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo markii ay gaadheen halkaas si meeqaamkeedu sareeyo loogu soo dhaweeyay isla markaana loogu qaablay kulamo kala duwana la qaatay ilaa hadda qaybo badan oo ka mid a madaxda ugu sarreysa dalka Guinea. Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo ka mid a wafdiga ku sugan magaalada Conakry ee dalka Guinea ayaa jawaab ka bixiyay dhawaaqa ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ku aadan u jaridda xiriirka ee dalka Guinea. maamulka xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xiriirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Soomaaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagaa ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto isagu yuu wax iska ba isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Falanqeeyaasha siyaasadda geeska ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka Soomaaliya ee Guinea, kuwaasoo qaarkood qabay in Soomaaliya xilligan ku degdegtay ku dhawaaqidda go'aankaasi. Haddaan ahaan lahaa la taliya ammaanka qaranka ee farmaajana, marna kumaan taliyeen in waddanka Guinea xiriirka loo jaro sabab. Sida uu qabo Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeni, waa bare culuumta siyaasadda ka dhigay jaamacadda ku yaal gudaha dalka, isla markaana sidoo kale agaasimaha xarunta siyaasadda iyo daraasaadka istraatiijiga ee Freedom Center oo la hadlayay telefishinka Somali Cable. Soomaaliya waa waddan collapsed ah oo duunsan, waa waddan geeska Afrika ku yaala, waa waddan u baahan isagu inuu dib isu dhiso. Waddanka Guinea ay leeyihiin xiriirkan u jarnayna waa waddan galbeedka Afrika ku yaala, waa waddan marka la barbar dhigo Soomaaliya ka xoog weyn, waa waddan aanay Soomaaliya sinaba cadaadi siyaasiya u saari karin. Marka arintaasi waxay ku tusaysaa dee in xiriirka ay jartay Soomaaliya inaanu ahayn mid inuu madax dhulka la dhac inuu yahay mooye wax saameyn siyaasiya yeelan karo weyn inaanu ahayn baa iga muuqata kolleyaan. Soomaaliland maxay ka dhaxli kartaa go'aanka Soomaaliya xiriirka ugu jartay dalka Guinea maadaama ay la xidhiidhisay socdaalka wafdigooda ku joogaan magaalada Conakry? Soomaaliland waxaa fursad ugu jira, ilaa xalay waxaan akhriyay majaladaha caalamiga ah kasoo bilow New York Times, Washington Post, intooda badan way qoreen. Ugu yaraan waxa ugu yar ee Soomaaliland ugu jira waxa weeye siyaasadeedi arrimaha dibadda oo noqota mid furfuran, in wadamadu dee ay la xidhiidhi karaan Soomaaliland, heshiis caalamiya la geli karaan, in wadamo kale ay arki karaan in siyaasadda Soomaaliland ay tahay mid ka miyir qabta ta Soomaaliya, Soomaalilandna inay tahay mid ka duwan Soomaaliya. Caqabad Soomaaliya ma ku noqon kartaa go'aanka ay qaadatay ee ay sheegtay in xidhiirkii ugu jartay dalka Guinea marka la eego nidaamka diblomaasiyadeed ee dunida horumartay xilligan isdamaasho iyo sidoo kale xidhiirka qotoda dheer ee dalalka qaarkood weli kala dhexeeya Soomaaliya? Maaha Guinea oo quracidda ka xanaaqaysa, xitaa wadamada kale ayaa u arkaya Soomaaliya dowlad kibirsan, waxaanay xaq u lahayn daydayaysa cadaadi siyaasadeed oo caalamiya way la kulmaysaa, dowladaha caalamkuna way la yaabayaan oo waxay isweydiinayaan fudaydka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dunista ay Soomaaliya duunsan tahay ayay ku tusaysaa sida ay siyaasiyiintoodu u yihiin kuwa markaba degdegaya oo aan qaadan karin go'aan demasiiri ah oo wanaagsan oo caqliga la soo mariyo dee la shiilayo. Haddaan ahaan lahaa la taliya ammaanka qaranka ee farmaajana, marna kumaan taliyeen in waddanka Guinea xiriirka loo jaro, sababtoo ah ma jirto faa'iido ku jirta, ma jirto xiriir markii horeba jiray loo sameeyo xiriir caalamiya oo laba waddan ay u heshiiyaan oo safaarada u kala furtaan xeerka lagu maamulo waxa la yiraahdaa Vienna Convention of Diplomatic Relations 1961 la sameeyey. Marka wuxuu ka waramayaa wadamadu dee siday xiriirka u sameynayaan. Markaad Faisal akhrido xeerarka aadna eegto dhaqamada ay wadamada dowladaha caalamku ay u sameeyaan xiriirada, meelna kuma jirto laba waddan oon xiriir lahayn inay xiriirka isu jaraan. Sidaynu taariikhda ku hayno waddanka Soomaaliya iyo waddanka Guinea, taariikhda marna ma yeelan wax xiriir diblomaasiyadeed. Marka xiriir diblomaasiyadeed la sameynayana dariiqyaa loo raacaa weynayso. Dowladda Soomaaliya way ku caban kartaa hadday Guinea tagto inaan Guinea si wanaagsan u soo dhoweyn,
لكن كما عبان كرتو الدولة ده كلا أيه ومعاملة يا سيدا أي أسود دوي سام سيدا أنا أسود دوي أرين تاسو حيكهر إيمان يسا حرني ماذا ودن كجني وحيكهر إيمان يسا لغن كأيو يو أنشح دبلوماسية ديت هي كبروتوكول كإنترناشنال كا وأنا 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 إنترناشنال ريليشن يسوين سيرو ون وكلاس ككوبادي علمي برشد عالمي جا أيه لغو برتها إن ودن كو حر وياه إن أو dad badan ayaa xiligan qabay in saameynku keenay karto wada hadalkii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya go'aanka ka soo baxay Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dalka Guinea iyagoo u aanaynaya soo dhawayntii sidoo kale marti gelintii wafdigii ka socday Soomaaliland ee gaaray wadankaasi halka qaarkoodna su'aal gelinayaan sababta wadamo badan oo ku yaala geeska Afrika iyo caalamkaba ay Soomaaliya marna uga hadal soo dhawaynaha iyo sidoo kale marti gelinta ay u sameeyaan wafd ka socda Soomaaliland كواسوما اختيا كالدوان بوخشاكو تغي ودام الدورة فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيغا سومالي كيبل رجيسا